madaxweynaha maamulka Jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe oo ku sugan magaalada london ee waddanka uk ayaa waxa uu kulan la yeeshay ganacsato doonaysa inay maal gashadaan deegaanada Jubbaland. faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray maxamed cabdisalaad. madaxweynaha Jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay horumarinta iyo maalgashiga deegaanada maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo iyo sidii ganacsatada ka soo jeeda deegaanadaasi iyo kuwa caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo inay maalgashadaan waddanka Soomaaliya ay iskula shaqayn lahaayeen isla markaana maamulka ka jira deegaanadaasi ee Jubbaland ay gacan weyn uga geysan lahaayeen in maalgashi ballaaran lagu sameeyo deegaanada Jubbaland. dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ololo xoogan waxa ugu jira sidii deegaanadaasi looga hirgelin lahaa mashaariic kala duwan oo dadka deegaanadaasi ay ka faa'iideystaan. introduce Jubbaland and in some respects Somalia. It's very few people have actually been to Somalia, very few people have actually been to Jubbaland, and yet they find themselves in a situation of taking decisions on that. London today, so please accept my very warm welcome to London, my very warm welcome to the United Kingdom, and I hope that your visit here is a huge success. Welcome. waxyaalaha resourceka iska dabiiciga ana dee waa gobolka waa lagu garanaya waxa uu yahay markaan soomaaliya ka hadlayna sida ay ahayd beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga saddexdaa shayba waxay ku ahayd intii markaa la yaqaanay macdan iyo shidaal iyo waxaas dee baaristooda iyo sheeka kale u baareen laakiin saddexda aan taaban karayna ama xoolaha noqoto ama beeraha ama kalluumaysiga intaa waxay ahayd meelaha ugu qanisan soomaaliya shacabka soomaaliyeedna maanta ama reer Jubbaland baahida ugu badan waxay u qabaan maanta waa maalgashi iyo shaqo abuuris iyo dadku inay helaan waxa ay u baahan yihiin iyo si waddankoodii waxaan maalmo dhowe laga hadlayay shidaalka soomaaliya ku jira iyo sida looga faa'iideysanayay infact annaga soomaalida wax badan dib dhacnay adduunkii o dhan waxaan uga dib dhacnay dagaal sokeeyo muddo dheer nagu qaatay iyo waxaas oo markii dambe shakibo uu ka galay ama shidaalka ba laga baxa intaydaan la soo bixin waxaa idinku jira waan rajaynayaa in soomaaliya ay ugu dambayn doonto sidaa daraaddeedba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan usoo jeediyo cid dadka maalgashiga sameeya inay ku soo dhowaadaan annagoo annaga iyo dowladda federaalkii baanu ka shaqaynayno shuruucdii maalgashiga iyo xeerarkii la mari lahaa iyo inaan u fududayno dadku maalgashiga u baahan yihiin ha noqoto laga bilaabo dhulka ugu horeeye bayska ay u degayaan. Shirkan maanta aan isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay waa shir looga hadlayay ganacsiga Jubbaland oo lagu marti qaaday muxuu ahaa ganacsatada muxuu ahaa Britishka. Shirku wuxuu nagu dhacay si aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato badan oo magaranaysa oo British ayaa ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato badan oo maaragtay oo Soomaali ayaa ka soo qayb galay. Shirku si fiican buu noogu dhacay. waxaa lagaga sheekeeyey yacni waxyaabaha investmentiga ee Jubbaland ay u baahan tahay. Runtii dad badan baa ka hadlay goobtan iyada. Waxaana la isku afgartay cid kasta oo muxuu ahaa investment ku samayn karta muxuu ahaa Jubbaland ama British ha noqdaan ama dadka reer Jubbaland ee Soomaalida ha noqdaan ama dad kale ajaanibta ha noqdaan. waxaa la isku afgartay in sida ugu dhaqsaha badan muxuu ahaa loo maalgeliyo muxuu ahaa Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan muxuu ahaa maamulka goboleedka muxuu ahaa Jubbaland. waxaan ka qayb galnay shir qurux badan oo ka dhacay muxuu ahaa Central London. sidaa daraaddeed barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij successful ah. soo qayb galay maanta shir ka dhacay Central London Westminster oo looga hadlayay maalgashiga dalka Soomaaliya khaasatan deegaanka Jubbooyinka ama Jubbaland. waxaanu la kulannay ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa maxaanku yiraahdaa international ah fikraan isdhaafsannay. waxaan isku waafaqnay in waddankii dib loogu noqdo insha allah maalgashina la sameeyo. maanta halkan waxaan u joognaa shir ee London lagu qabtay Chamber Commercial of Jubbaland. waxaa ka soo qayb galay dad badan oo maalgashi raba oo ajaanib iyo soomaali ah iyo dad badan oo diasporadii Jubbaland. runtii waa maalgashi iyo ganacsi baa laga hadlayaa. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkan ay jaaliyadda Jubbaland iyo macnaha international business investors kasugu yimaadeen. waxaa ka soo qayb galay sida arkayseen xildhibaano waddankan Ingiriiska iyo maalgashadayaal Ingiriisa.
shirkii maanta iska hore aan ka qayb galay anaga ruu ganacsi Soomaali ahaan runtii si wanaagsan ayuu u qabsoomay shirkan ganacsiga ayaan ka soo qayb galay anigu waxaan ahaa ayaan leh waxaan ka imid gudaha dadka gudaha ganacsiga ka bilaabay baan ahay ee diasporada ee Ingiriiska degan aad iyo aad baan ugu mahadinayaa qaabkan maaragtay abaabulan ee dowladda Jubaland ay ka soo qayb gashay nidaamkan maaragtay investmentiga ah ee ganacsiga ah haddaan nahay jaaliyadda Jubaland waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan u nimid in yacni wadanka dib loogu soo noqdo in qurba joogto ay wadankoodi dhistaan inay wadankoodi wax ka qabsadaan Maxamed Cabdi Salaad Kalsan TV London